biyaha yaan la siyaasadeynin yaan arrimo kale laga dhexdeedeyn dad waxaanu maataa oo dadkeenniya oo maanta dadka aanu ku baxsan jirnay marka miyiga loo baahdo shan iyo lixdan booyadoodoo biyo ah oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu ugu tala galay in dadkooda abaartu ay taabatay ee ku nool degmooyinka. Mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa shan iyo lixdan booyadood oo biyo ah waxay u kala direen degmooyinka hoos yimaada caasimadda magaalada Hargeysa iyo weliba sida oo kale gobolka Hawd. Haddaba waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo. Guud ahaan degmada Hargeysa maanta waxay koonayaasha magaalada ku wareejisay biyo dhan shan iyo lixdan booyadood oo loo qaybinayo degmooyinka ku hareereysan iyo gobolka Hawd. Intaasaanu kolley anagu bajetkayga ka soo garoocnay, waana wixii kale ah haddii dee xaaladdu inagu soo xumaato waynu isku soo noqon doonaa. Waxaanu leenahay biyaha yaan la siyaasadeynin, yaan arrimo kale laga dhexdeedeyn. Dad waxaanu maataa oo dadkeenniya oo maanta dadka aanu ku baxsan jirnay marka miyiga loo baahdo oon inoo baahan jirnay faxalinahabaa maanta inoo baahan. Waanu leenahay intaa yar baanu deeqdaa baan idiin soo helay. Yaa siyaasad shan iyo lixdan booyadoodoo biyo ah oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu ugu tala galay in dadkooda abaartu ay taabatay ee ku nool degmooyinka Cadaadley, Sabowanaag, Salaxley, Beligubadle, Faraweyne, Dacarta, Balli Mataan iyo Daarasalaam oo Balliga Casa shan iyo lixdan booyadood oo biyo ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa isagoo og in degmooyinkan iyo caasimaddu inay yihiin dad isku nool oo wada nool ah oo duruufta iyo noloshaba wadaaga waxay yaqiinsadeenay go'aan ku gaadheen in xilligan adag ay dadkooda barbar istaagaan. Horta aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay maayar waxaan iyo wax ka badanba waad qabataa waana kaa guddoonnay. Waxa kalood ku darteen maxaan ku nahayay degmada Beligubadle oo gobolka Hawda aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa, aad iyo aadna waan iniga guddoomay. Mudanayaasha golaha deegaanka guud ahaan oo arrintan oo ahayd markaasi arrimihii kalfadhigii golaha deegaanka shalay xidhmay iyadana lagu soo qaaday bay ka mid ahayd. Waxaanu kaloon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida fulinta oo ugu horreeya maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyuhu oo arrintaasi sida dejinteeda iyaga loo xil saaray oo runtii iyaguna si degdega arrintaasi uga jawaabay maadaama ay tahay baahi xooga.